laga wada hadlay amniga in la xoojiyo. Waxa kale oo aad looga hadlay oo aad muxuu ahaa lagu dheeraaday la dagaalanka argagixisada shabaab. Labada dowladood in iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada shabaab. Shabaab ma aha local, ma aha waa international terrorist. Sidaa awgeed labada madaxweyne waxay aad uga hadleen si la iska kaashan lahaa loona ciribtiri lahaa shabaab looga dhameyn lahaa geeska Afrika. Arrimaha kale laga hadlay waxaa ka mid ahaa xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeysa aad bay u dheer tahay. Nabadgelyo darro badan baana ka dhacday marar badan. Si taa looga hortago waxaa la go'aamiyey in la sameeyo ciidamo labada dhinac ah xuduudda ka wada howlgala. Waxaa laga hadlay oo kale arrinta Buulaxaawo. Degmada Buulaxaawo waa laga wada hadlay. Wadahal dheer kadib waxaa la go'aamiyey in guddi laba dhinac la abuuro. Guddigaas ay daraasad soo sameeyaan, muddo 6 bilood ay haystaan inay ku soo warceliyaan madaxda labada dal.